socono waddankan Maraykanka mar kasta oo la soo gaaro bisha January waxaa gabi ahaanba waddankan ka bilaawda in la bilaabo waxa loo yaqaan canshuur celinta amaba tax return iyo markaasi qof kasta oo waddankan ku dhaqan oo shaqeeyay uu markaasi xaq u leeyahay inuu canshuurta xareeyo taasi oo laga yaabo markaa in dadku fikrado kala duwan iyo siyaabo kale ay u arkaan qaabka iyo hannaanka canshuurtaasi loo xareeyo waxaa sidoo kale aanu la soconnaa in gobolkan Minnesota ay ku dhaqan yihiin dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliya kuwaasi oo mararka qaar laga yaabo canshuur celinta inay dhibaatooyin kala soo gudboonaato haddaba barnaamijkeenna maanta ayaan gabi ahaanba waxaanu ku faaqidi doonaa umuur iyada umuur arrinta ku saabsan oonu kaga hadlayno bal faa'iidooyinka ay leedahay qofku inuu canshuurta xareeyo iyo weliba waxyaabaha loo baahan yahay qofku inuu ka digtoonaado marka uu canshuurta xareynayo haddaba waxay noo suura gashay inaanu xafiiskiisa ku booqano cabdulqaadir xaashi dalmar oo isagu ah maamulaha amaba milkiilaha xarunta canshuur celinta ee loo yaqaano express tax waxaan dalmar la soo qaadi doonaa umuuro fara badan oo la xiriira waxyaabahaan ka hadlaynay dalmar kusoo dhawo marka Soomaalida dalmar waxaan la soconaa waqtigan in uu yahay waqti aad aad mashquul u tihiin dad fara badan oo Soomaali u badanna ay meeshiinan aad ugu soo xumaan iyagoo markaasi qaarkood fikrada doonaya qaar raba inay canshuurta xareen marka ugu horeyn waxaad bal warbixin kooban iga siisaa faa'iidada ay leedahay qofka ku dhaqan waddankan Maraykanku inuu canshuur xareeyo marka hore waa maasan tahay mudan maxamuud masacde waan ka mahadcelinayaa booqashada maanta ay ugu timaadeen xafiiskayga sidaa sheegtay runta waaye waqtigan waxaa la joogaa waqtigii canshuur xareynta oo Soomaalida ku noqon ama waddankan Maraykanka marka la gaaro January 15-keeda ilaa December 7-keeda waxaa 15-keeda waxaa la xareeyaa canshuurtii waddankan qof kasta income-ka soo galay waqtigii la is xisaabinayay marka anaga sidaa ogtahay waddankeenii ayaan ka nimid waddan canshuur lagu xareeyo ma aheyn laakiin qofka markuu halkan yimaado waxaa loo baahan yahay inuu canshuur xareeyo maxay hadaba tahay faa'iidada loo laga helaysta canshuurta xareynaysa faa'iidadu way badan tahay sababtoo ah canshuurtu kusoo wax alle wixii kusoo galay dakhliga kusoo galay waxaa loo baahan yahay xareeyo number 1 faa'iidada kale waxay tahay qof kasta canshuurta xareeyo waxa ay gashaa sanadkii markii la gaaro social security-ga uu gashaa iyo sidoo kale retirement-igiis oo qof kasta waxaa loogu baahan yahay kirdi howlgab noqdo retirement markuu howlgab noqdo saadiraada waxay noqonaysaa qofkaas waxay u galeysaa retirement-igiisa ama howlgabnimadiisa iyo sidoo kale maxaa la social security-giisa taas waa faa'iidada kale faa'iidada kale waxay tahay qofkii haduu yahay qof dadka income-ka low income haday yihiin ama dadka aan income badan lahayn oo dakhli badan aan sameynin waxaa la siinayaa waxaa loo soo celinayaa waa isku shaandheyn ama qofna waa laga soo qaaday haduu dakhli badan sameeyo qofna waa loo celinayaa sidaa daraadeedna waa balance oo check balance wax liyaada ama isku balance gareen dadkii miisaankooda isku balance gareenaya oo qof maxaa la ilmo badan haysto oo aan lacag badan aan sameynin oo lacag yar sameeyay dawladdu waxay siinaysaa wax liyaado dhaqaale kabo liyaado oo dhaqaaleysa la kabo qofkii kale oo maxaa la dhaqaale badan sameeyay oo maaragtay markaas dhaqaaleysi income-ki heerki loo baahan uu soo gaaro middle class galna dawladdu markaas waxay sameynaysaa wax liyaado oo isku balance garanaysa marka faa'iidooyin badan uu leeyahay canshuur xareynta laba dhacm waa garta marka ay timaado marka ay canshuur xareynta iyay tahay marka inuu canshuur xareeyo qof noocay ah weeyaan qofka marka canshuurta xareynay maasha Allah su'aal wanaagsan waaye waa fiican tahay su'aasha haddaan ka jawaabo waxay tahay yaa loo baahan yahay canshuur xareeyo canshuurta waxaa loo baahan yahay inuu xareeyo qof kasta oo sameeyay wax liyaada dakhli dakhligaas marka wuxuu noqon karaa qof kasta horta ama ha noqdo waddanka banaankiisa ama gudaha waddanka ku sameeyay markaan leeyahay waa Mareykanka qof kasta oo resident ah waddankan green card hayso holder ah hadii uu waddanka banaankiisa dakhli ku sameeyana waa looga baahan yahay canshuurtii uu sameeyay inuu celiyo oo banaankaas inkasta oo waddanka dibadiisa ku sameeyay qof kasta oo halkan jooga ama mid cash ku soo gasho haato ama mid maxalli ah isha aad shaqaysto oo aad qaadatay accrual wax liyaada ama payroll aad qaadatay ha noqoto ama self employed noqo oo qof self contractor inaad tahay qaa noqoto qof kasta oo income sameeyay dakhli sameeyay waa looga baahan yahay laakiin waxaa jirta adiga mid joys awleeda qofka haduu sameeyay 3400 iyo $100 lacagtu wixii ka badan markaas qofku waa looga baahan inuu haduu sameeyay W2 ku sameeyo wax liyaado ilaa 3400 sanadkan macnaheedu inay noqotay haduu ka badan sameeyo qofku waa looga baahan inuu xareeyo haduu laakiin 3400 wax ka yar uu sameeyo qofkaas looma baahan inuu canshuur xareeyo laakiin asaga ay faa'iido u leedahay sababtoo ah
هدو قفك ده يسكوين تاي لحي لا بعثن صنو دولد وحير تلعجع يكو كبتو وصدح بقولام أفر بقولام شم بقوله دولار مركز العقدة صي كم قنتها هدي لكن قفك ومحلها صدح كون يشم بقوله صدح كون أفر بقوله دولار وياه أنا سنة كذا بين قطه قفك هز هدو حرين دولد وحصورة عن ميسو هدو حرين دين أسيقو تعالى لكن ذاتك سلف إمبلوجا كواسي وذاتك دبليو تو قاعات ودخل جود الله كجرو ذاتك سلف إمبلوجا نص هري قفك سلف إمبلوجا مركو يهاي وحنكو ذا قف أما سلف كونتراكتر عنا قضاء وضد هو شقيه ودخل جي سواء عصير سيد أي كير كوكله سيد ذاتك تراك درايفرز كوكله يعني ذا أن مركز عن دولد عشور الله كجرو هذا جاق قاعدن وعيو تاكسي جود إنه حريان لو بهاي سنة كودن به قفك عصير العكس جديد بقوله وحي كير هدو سمع سيدات بقول وحي كبدا دو سمع قف كاسو حال لوغو باهين لا ينو عجو حرير يعني سانتكي سانتكي سيدات بقول دولار كير دو سمع دولد لعقبة كرتا انو سيعليو مركو وانو حرير يا مرك مرك هل كاسو حاكا عدانيسا فايدة ايلا هاي يعني بحال لذا مرك قف كستا او شقية او مريكانا اما ودن كحاكو نولادو اما بنان كيسا جوغو waxa waajib ku ah inuu canshuurta xareeyo yab waa su'aal ee waagartay marka dadkaas xareeynaya canshuurta hadaan kala qaadno bil midalan ee Soomaalideena waxa aad looga hadlaa oo marar fara badan aan ognahay in mataqaana ee dadku caruur ilma ku xareystaan ee qaar ay dhaleen qaarna aysan dhalinin marka markan kala qaadno qofka single ka oo kaliya xareysanaya iyo qofka caruurta ku xareysanaya ee maxaa u dhaxay waa maxay farqiga u dhaxay مدن مسعد سؤال شاد ده أصلاً نقضه قفك سينجل كا يقفك الماء كحرس فرقه ودحه سؤال شو حيت قفك مركو سينجل هي ما لها حدوث سمين العكير شد حيت ممكن حدوث سمين وحكير سنة كان ما لها وحليه أنا إنكم كردي وحليه هذا الماء لوجه له مهلي لكن حدو مرك قفك محالي هذا الماء مركو كحرس سنة وحولي هي محالي هذا إلا يصدني أفركن العك حدوث سمين كير wuxuu leeyahay aanad income credit oo ilmaha lagu helo dhaqaale ilmaha lagu helo oo loogu socdo ilmahaas sida cunugi waxa lagu helaa $1,000 iyo aanad income credit wax leeyahay iyo cunug kasta $1,000 ma ku soo noqoto balaas aanad income credit wax leeyahay oo ilmaha lagu helo marka taas ayaa waxay farqi ugu dhaxeysa qofka single ka laakiin xadkiisa lacagtu sameeyo way yartahay sanadii hore way yaraan jirtay 17,000 sanadkan 13,000 way 13,000 ka bandu sameeyo wax liyaad aan in kareed ma helay dadii san ay ka weyntahay 26 da lixilabaatan sanad waa gartay marka tan qofka ah ee caruurta leh ee hadii uu sameeyo bateri 35,000 ma soo noqdo hadii marka uu sameeyo midalan ka soo qaad qofkaasi 10,000 ama 60,000 oo lacag hadduu sameeyo ee ma helaya marka lacagtan faa'iido uu soo noqonayso caruurna u leeyahay hadduu caruur leeyahay way u soo noqonaysaa laakiin lacagti aanad income credit ka ilmaha ku soo noqonaysaa ma helaya laakiin lacagti laga jaro kale iyo ilmaha additional jail tax credit wax leeyahay wax lagu helo taas bay helayaan laakiin aanad income credit ka ma helayo qofkaas oo kale marka ma waxa jira heer hadii qofku uu gaaro lacag uu sameeyo bil midalan intuu doono caruur halahaadaan waxa soo noqonin miya jira mise markaas dad caruur leedahay hadaa lacag aad u farabadan xataa sameeyso waxa ku soo noqonay sida maartay Obama markuu uu galay maxaa la doorashada uu galay hadaa $250,000 sameeyso $250,000 macnaha jaartiga uu ka bilaabo wax noo caasay $75,000 oo kala daa sameeyso waxa laga yaabaa lacag inay ku soo noqon hadaan markoo hor income ka siisa income tax ka siisa waa balan waa inaad balan gareysaa marka ugu horeys oo aad shaqeynayso meesha shaqada marka tagto waa inaad balan gareysaa waa inaad taqaana lacagta aad sameeyneyso marka waxaan haday marka hore aad balan gareysto oo lacag badan aad iska jirto lacagta way ku soo noqonaysaa hadii aad ka soo qaad $100,000 baan aniga ku shaqeeyaa sanadkiina hela laga yaaba laakiin marka hore oo income tax ga federal tax credit wax federal withholding wax liyaado marka hore hadaan lacag badan iska jiro oo aan lacag badan meel dhigto markaas waa laga yaabaa lacagtaas inay soo had baa jiray ama jaarta baa jirta laakiin hadaan marka hore balan gareysan oo ilmihaagi wada qoroto oo maaridku qoroto oo lacag waxba aan laga jaran lacag badan aan sameeyso oo 75,000 iyo wixii iyo ka badan 100,000 jaartiga markaas aan dhaafto marka kuma soo noqonaysaa marka siyaas ay ku xiran tahay inaad markaa wax xilisana waa lagaa adiga waa lagaa inaad wax xilisana markaas oo kale ee waa gartay marka ee inkastaana Soomaadina wali gaaray heerkaas ee waa gartay laakiin ee sida hadda waxaad ka dhawaajisay Obama ee wadanka Mareykanka waxa la soconaa ee markasta uu isbeddel siyaasadeed uu yimaado ama dimuqraadi ha qabsado ama Republican ha qabsado waxa mar walba laga hadlaa in canshuurta qaabka loo qaaday isbeddel lagu sameeyay
sanadkii hore dadkii canshuurta xareeyey waxay ku xareeyeen iyadoo wadanku uu maamulayay maamulkii jamhuuriga. Haddana waxaa